horumaanta waa guul waxay farxada maanta in galabkii dhalinyarada ay iga maqnaa eedee saaxiibaday amba hilkayga ahaa inay maanta yimaadeen taasoo horta waxaan ka soo wada qayb qaadanay xisbiga mucaaridka baan ku wada jirnay markii hore balse haatan mal aanunba uga soo horreeyo soo dhaweynta imika ku jira oo digarogashadooda iyo isku xidhkii wasiiradda isku xidhkii xisbigaba maanta anaa ka mas-uula oo u qaaday maantana waa kuwa ayla joogo waxaan aada ugu faraxsanahay oon leeyahay war xusbigan cidlama kala laha war lama kala xigo xusbigu cintii soo gashiya kii ku jira waa isku mid cid ay nagale ma jirto waxaa laynooga baahan yahin inaanu shaqayno waxaan halkan dardaaran ugu jeedinayaa dhammaan qolooyinka baxaya ee berbere tegaya oon anugu nambar weyn ugu ahay in maanta la bixi doono oo aan bixi doonno codkeennina uu yahay codkeennina uu yahay waxaan uga ballan qaadanaa xisbi xaakimka in dhammaan dadyarteedaas iyo dadka aan wadanno uu codkeegu aynu siin doonaayo inaan codkeenna siin doonaayo ballanteennu waa iyo waa inoo iyo maalinta codka waxaan aada inigu baraarujinayaa dhammaan inaynu diyaargarowgeeni inoo dhammaaday agab iyo waxay aan lahayn aynu raranay inaynu bixi doonno maanta isla maantaba dhaqaaqi doonno soo diyaar ma tiidin war soo diyaar ma tiidin ballanteennu waa maalintaa 13-kii oo muusiya codka inaynu ugu ridno waxaan inleeyahay dhammaan dhalinyarta aan soo dhaweynay waxaan leeyahy war xisbiga inaynu u shaqayno xaq baa laynoogu leeyahay waxaynu shaqaysanuun baynu leenahay waa inoo iyo maalinta codka iyo muuse waynakaa